madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhaweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geeddi-socodka hannaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhaweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin 1. Asteynta deegaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, deegaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka waqtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajaynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor waqtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale, guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda hor yaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2021. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada wada shaqaynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhiimka u ah diyaar garowga farsamo ee doorasho 2021. Sidoo kale, guddigu wuxuu u mahadcelinayaa qaramada midoobay, howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashada 2020, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqnayd oo maanta usoo noqotay. Guddigu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in musiibada cudur ee dunida haysata naga dulqaado, naga badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana nagu noolaysiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.